samashaga waxay sadaalisa samantay iyo wada jirkee wariyare wariyadaaya todobaadadii hore oo la soo dhaafay waxa noo shidnaan jiray eriya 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 laakiin aniga 24 saac oo ugu dambeeyay waxa ii shidnaay iska jir dawladdeena iska jir idinku maxaa war haysiin kulay xil idinma saar sida idin muuqatay gabaray waxaan ku yiri Soomaaliya maanta dawladdeena iska jiro ma baahna haye ee iska dhowa wax iska dhicayay u baahanta ee iga daacalaa calka haddii ilaahay garanayso ay ku ka kicini war gabadha miyey sanarkeenin wax u bii ciidan lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo oo sida wada aha yaryarkii war baahaysta war yar war madin sheega ha xiniyaha gabadha uga jawaabaysan horta meel kale aan kaga baahan haye waxa leelay waxba la soo bandhigay waxaan idan ka yiri he ninki loodo u heesay wuxuu yiri he war ma waaweyn oo wax lagu dilin wiilka raaciyo weysha mooye waraar yahay war maamada sacay ugu la soo dhacday he cali jeeto hadda ka hor qodbeenay wuxuu yiri he maamul goboleedida intooda badan faraa ku gudano wallahi waa hadalkiisi Ali chayto kala Ali chayto kala el kabeen kare nin ala Ali nin ayay min da alu kama hortago ala Ali nin ayay min da alu kama hortago war waxaad ka hadlaysaan amni iyo dagaal iyo dowladnimo iyo wax iska dhicin laakiin sooma ogidiin wax kasta shuruud iyo arkaan inay leeyihiin arintaas shuruud ay leedahay dowladdan hor u sheegtay maalay taas oo talo taas u tahay Soomaali heshiisa maaday wallahi waa runtii oo dad walu dhex jiraa baynaa hawsha socotay ka mid tahay Soomaali heshiisa waxay soo koobaysaa wax kasta oo wanaagsan oo Soomaalinimo ah waa shuruudda koowaad waa sax haddana qaar baa islaynaya oo hadda beel beel ahaan isku leeynaya ka war shuruuddaas asaaskeeda wuxuu yahay in la heshiisiyo beelaha dagaalamaya midda labaadna waxay tahay in siyaasada laga heshiiyo markaasaa kacdoo kula najaxaya dowladnimadu najaxaysa horumarna uu imaanaya kadibna waxaan ku soo xireynaa in xiriirka caalamkaba uu najaxo waa halka madaxweynuhu uu ka yiri dunidana Soomaali la heshiis ah laakiin shuruuddaas aan loo taagan ha ogaato dawladdu waxay daawo dhalataa daacadi wax qabataa tan daansi iyo kibir dayaxood u dhacaya duulaan la qaadiyo dakanow dilataa damac la xakameeyaa dulmi laga adkaada dulmi laga xoroobaa darajii xilkii midon loo dooran karaya qofba dabaqadu yahay shaqadeeda doonta dhiigdaadan waaya dhibta maalinta hadaran fadhi looga doodiyo darin lagu dhameeyaa samadoonku diiq yahay kariiqaan ka daran yahay oo dilaagu haran yahay xushmad diintu leedahay digri culimo oogaan weli laga ducaystaa durdurada biyaha iyo daaq lagu wadaagaa dad isuga jeclaada xidi darajo leeyahay tamaashaad aroos iyo farxad laga dareemaa aqal daaya waaweyn taamiyo daryaama dahab lagu xashaashaa dagal lagu nagaadaa degmo qura la wadayaal qofba meesha uu doono deganaan ku seexdaa ninba tiisu deeqdaa dariskiyo sakayo isku soo dalxiisaan diiqadu xariirtaa nasri soo daroora nimo daafayaasha alla waxaad ka dalabtaa degdeg ku yimaadaan dowladnima hagaagtaa qarankaa damin iyo dugsi loo xarooda dacalada dhulkaaga iyo xududaha la dayraa difaacaagu sugan yahay garoonkaad ka degataba faljiraaadu cabatiyo abdulmaasi leedahay xafiis loo dacwooda tuugiyo dembiilaha xabsi daraq la siiyaa qubanaan ka daalini fanta kuu qorsheeyaan tayiciyo daruuraha dusha sare la sahansha qayraad lanaan jiray laga wada durduurta daqli noo dhaceeyo dagaaluu dallacaya qof makaani loo dumay lagu daba istaagaa sharci ahaan la duri karin lagu kala dambeeyaa nin kastaa daryeeliyo xuquuq doora leeyahay nabad loo diyaar yahay dadkooda ilaashado too kastaa ka ila xiran marka door la siiyo sharta laga duraantee ummadiida wiyi malab iyo suniya deebaaq kala dooran weyday dabcan waa abaalka in lagu daraade hadaad nabadda diidaan belana loo durbaantumo shaqaad cuyo noolle u dadaali weydaan oo duunya dhaqashada dabyala ka jiiftaan talaga iyo beeraha birta u daaman weydaan dugsiga tacliinta u dareeri weydaan oo u dar noqotaan tayartiyo caruurtuna toragada hambaystaan duugeeda ayuu inuu yaayabeen dumay taa kama saaro ta war siyaasageen idin deeqi maaye duul jiraa dannahay tala le xisaabtama taasi noo dan maaha samashaga waxay sadaalisaa
ماليه يا نسعو وسعو سيدا لسعو.